maamulka dugsiga Nuruddin ayaa maanta waxa uu qabtay munaasabad uu hadiyado ku gudoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii Soomaaliland. Wariyahayaga Xasan Maaldhidr ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Munaasabadani oo ka dhacday dugsiga Nuruddin qaybta gabdhaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin wasiiru dawladda wasaaradda waxbarashada agaasimayaal culimaauddin waalidiin iyo arday tira badan waxana maamulka dugsiyada Nuruddin uu hadiyado iyo jaaysado gudoonsiiyay 12kii arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay dalka iyadoo ardaygii kaalinta koowaad galay halkaasii lagu gudoonsiiyay gaari iyo hadiyado kale halka gabdhihii kaalmaha hore galayna lagu maamusay hadiyadada haba iyo abaalmarino kala duwan ugu horeyn maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin Mahad Maxamed Ibrahim ayaa ka warbixiyay munaasabadani dhirigelinta ah adeer waxaan leenahay vision waxaan leenahay mission waxaan leenahay arruya war risala ma ahatay gaaladu sheega waxa laga yaab marka vision iyo mission la maqlo in la xasuusto ereyo gaala samaysatay war maaha Nabi Maxamed sallallahu alayhi wa sallam ayaa lahaa vision muxuu ahaa visionka iyo ru'yadii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wa an-nahar adigu horta xagaad ku socotay meela hadaba wadadaad martaabo waa ku toos ardayda scholarship ka heshay ee tarki u aanba baxday oo neeri arday uu sii tagay ba ardayga la yiraahdo Hudayfa Saciid Ahmed Ankaru jooga uu inaga sii horeeyay isagu ardayda kalena maantay dhoofayaan waxa kow ka ah ardaygii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan kaalinta koowaad galay waa Khalid Maxamed Odowa waxa ka mid ah Axmed Xasan Maxamed waxa ka mid ah Rashiid Maxamed Cabdi wasiiru dawladda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi iyo culimaauddiinka kala ah Sheikh Aadan Haaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro Sheikh Ismaaciil Deeg Sheikh Maxamed Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Marwa Khadra Haaji Geed waxay dhamaantood bogaadiyeen ardaydani lagu maamusay hadiyadaha dhiirigelinta ah waagoon bilow ah waxa la rabaa inay halkaa ka sii dadaashaan oo dhammaantiin baa dadaashaan caruurta intay naga dhooftay ilaahay ha barakeeyo hana ku maxaa xafido halka ay tagayaan inta soo hadhayna waa la mid oo waxay gelayaan iskuulladeennii iyo maxaa dhahay jaamacadaheennii iyaguna waxa weeye dhammaantoodba dadaal bay uga baahanahay inna baarakallahu fiikum ardayda wanaagsan ee wada caruurteenniiya ee maanta ku guulaystay inay noqdaan inay soo saaraan magacii dugsiyada Nuruddin oo ay muujiyaan iskuulkoodu waxa uu yahay bay noo ducaynaynaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sheekhiiga horeeyay sheekh Aadan Haaji Maxamuud oo aniga ardaygaygii ahaa inaan aad iyo aad idhaahdo haddii Nuruddin walaalka iskuulladoodu iyo mahad ardaydiisa ay ku faanayaan annaguna ardaydayada ku faanaynaa ittaqillaaha xaytu maa kunt ilaahay ka cabso meel waloodu joogto xaqa ilaahay iska ilaali waa xaqaadiyo ilaahay idinka dhexeeya وخالق الناس بخلق حسن ددكنا اخلاق وناسن كولا دقن والدكا كولا دقن شاركا كولا دقن معلمكا كولا دقن ارديدا شاركا كولا دقن برشدا اد كان وهم بلين يا بحر برشدا خير كلمات اسك تاغين الى مديان برشدا سومنلان الى نوصليان ان غو قوتو رمانتين اسكو كي ودا بيسن اسكو كستبا هل مير اي فن قوتو هل ييغا ودا وهم بلينا ددالك لا سميي ee noqotay in arday kastaaba uu gacantiisa iyo aqoontiisa laga dhex saaro wax laga wada qashka waa adeeg marka soo xilaadkay waxbarashada aad u fiican tahay ugu dambeyntiina waxa halkaasii lagu gudoonsiiyay jaaysadihii isugu jiray gaariga iyo dahabkii gabdhaha la gudoonsiinayay Xasan Maaldhidr Television ka RTN magaalada Hargeysa